Dalinjarada. Totobadli. Dalinjarada. Dalinjarada. Totobadli. Totobadli. Dalinjaradu dhegeystayaal oo dhaxadka wadan ku horumaro. Ciid wanaagsan dhegeystayaal, waxa ku soo dhawaataan barnaamijkii dhalinyarada oo todobaadkiiba laba jir ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Todobaadkan dhegeystayaal, barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa farqiga u dhexeeya sida ay dhalinyaradu ugu dabaaldegaan ciidda iyo waayadii hore sida ay dhalinyaradu u dabaaldegi jireen. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha ayaa barnaamijka marti noogu ah. Magacaygu waa Xamdi Xasan. Munaasabadda ciiddu waa fursadeena soo martay sanadkii laba jeer. Fursadaas aniga shaqsiyan dhalinyar ahaan waxaan kaga faa'iideystaa. Horta subaxii subaxa ciidda waxaan galaa jawi ka duwan jawigii horan ku jiray. Xaafadu way wada faraxsan yihiin, dadku way wada labisan yihiin, inta guriga kula joogtaa, sidoo kale ciyaalkii anigu waan labistaa. Salaad markaan tagay kadib waxaan galaa inaan booqashaan bilaabo ama aan faamiliga u tago, sidoo kale aan u dalxiistago dalka gudihiisa amaba hadday suura gasho dalka dibadiisa. Run ahaantii waxaad gelaysaa jawi ka duwan jawiga horeed ku jirtay, hadday noqoto adiga iyo dadka kugu xeeranba. Maalintaas waa maalin ka duwan maalmaha kale. Waa la iswada cafiyaa, waa la wada faraxsan yahay, qof walba dhankiisu mabsuud ku yahay. Sidoo kale haddii soo qaadano dhanka cuntooyinka family ahaan, maalintaas waxaad cunaysaa ama waad xaafadu ay karsanayaan cunto ka duwan cuntadii hore u isticmaali jireen. Kharash badan bay isgelinayaan, jaarka baa isu soo booqanaya, sidoo kale faamiliyadii. Goobo ka duwan goobihii hore la tegayaa, jawigeeds baa la sameynayaa. Aniga shaqsiyan habeenka ciidda lagu dhawaaqay la xaqiijiya la yidhaahdo waa ciid, habeenkaas baan telefoonka la cadaystaa. Marka intii aan ka gaaro the family asxaab aad buu fara badan yihiin, intii aan ka gaaro markaasaan la qaata farxada iyo jawiga farxadeed. Aan isweydaarsanaa ciid wanaagsan iyo ciid mubaarak. Alxamdulilah. Asxaabta sidoo kale waxaan wada qaadanaa waqti, waan isla dabaal degnaa. Sidoo kale waxaanu haddii ay noo suurto gasho waxaan kaxaysanaa gaari noo gaara oo noo braifada, haddii kalena waxaan raacnaa basaskaas sida Bariga Galbeed ama Salaamada ama Safar Salaamaha. Asxaabteeda jawi fiican ayaan wada qaadanaa maadaama hawlihii shaqo fasax laga yahay maalintaas iyo labada cishe ka dambeeyaba. Waxa weeye Xasan Guhaad Cumar waa runoodii laayna garsiiyey laa ciddii waladaan ku soo dhow. Haddii aan ku soo dhowdeena waa nin iyo waayihii iyo waqtigii, laakiin ciddii waa caafimaad weeyaan hortata u horreysa. Wixii lagu daraa waa durduur weeyaan soomaad garan qofka haddana caafimaad ba qafin waxbuu maaha. Waxa weeyaan haddaba markii hore aynka ahaan jirtay ee ciid anagu aan soo gaarnay amaan waqtigii ahayn tan yalowri lixdankii kolba dhinacaan ka joogay waan joogay waan garanayaa ciid Hargeysa intaa ay ku kooban. Waxa weeyaan dadku wuu isbooqan jiray, wuu isu tegi jiray, wuxuu maxaan ku hayay gelinka hore haddii kaa la camiro gelinka dambena waxaa la camiri jiray xaafadii kale may jirin. Dee horta runtii imaka maanta muwaalin baa wada raaco, dee telefon baa jooga. Halo waa wiiraatiba ooyo see tahay aadan see tahay samaad garan ilaahay maa xagga gaadhi xagga casriga xagga shaashada waxa weeyaan dee waa adiga arkay weeyaan laga yaaba in ilaa halkii halkan ilaa inaan gaalkan joogaa berberow kamanaya samahaan kuwaa jooga baashii baraa joogaa waa kaa isuguna yidhi berberaan kamanaya waana san badda weya abaa tuwin kasto baddaan aanan xarfaan ku ahayno caruurtii baaba nagaga dhammaatayba. Markaa maalmaha iidii caynkaas oo kalaa yoomal faraha runtii in dhalinyarada la ilaaliyo weya ilaahay baa ilaaliye. Ninba halku jecel ayaa xiriirkiisa ugu badiya in cashiiradii u badiya oo soo booqda, in saaxiibadii u badiya, ina saaxiibadeed u badisa yaabihii ayna saaxiibka ahay. Waa nin iyo waqtigii weeyey nin iyo qof iyo dadkii. Magacaygu waa Nimcad Axmed Cabdi, waxaan ahay dhalinyaro, waxaan ka mid ahay dhalinyarada Somaliland.
حالد ولاكسما كويدي تاسو مخي تلا ان هيستو نبض او دلكي نبض ان جوجو عافيمات بدن ان هيستو ان مخي تلا الحمد لله ان دقالاي غو فيلانو ان كويدي ان هيستو تاسان مخي تلا ان كويدي هذا فرحب يو بدنا ما ننتهز أيوين أنا أفضل خيجي أو الدين تي الإسلام كي يحكي سر وحش المسلم كويدي هسا أي أفر حدوين وحن كفر حيارت ما ننتهى إذا أنا هرت سوقي تبع دمرية سوسة يوسف دمرية عن صلاة العيدة عن لطبه وأنا قمت العيد كسر تكذو أن ضد خيجي أي وعد خيجي الدين تي تعالي دي سوري جستو وحن كلا يكفر حسين أنا محيط لما ننتهى بأخذه هي لذيذة هي قرابة دوردن وأعد أنا أركضت كفر حسن وما ننتهى كرجع البدن يوحد موجن سفر حدا عند قف قياس كرين ayaan maanta waxa jira ay farxadayna magacay waan Niima Xasan Xirsi waxaan ka milay dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland in gaar ahaan caasimadda Hargeysa in munaasabadda ciida awgeed waxaan jeclaa xaaladan ku sugnaa anigu markaa waxaan jeclaa inaan ka qayb qaato munaasabadda ciida awgeed dhalinyartani waa in maanta munaasabadda ciida wax igu soo gashay anigu caafimaad qaba anigu bashbash anigu nabadgelyo dal nabadgelyo leh waxaan ku ciidnay alxamdulillaah اني معي برواق مكيدني ان ما انت مناسب دي داوغيد وحن جعلين ان صوت بوقشه تبو ضد بدن انو بوقشه تبو اون ميل صوت بوقته لكن وين قويدي سيده اللي بحيده وحا لو بوقشه تغا مناسب دي ديد وحا لسو بردغات وحياه بدن او ان اولين ماركا سي لوغه فرحت غلي ددكا مناسبه مانتا اوغيد لوغه فرحيه دتنا وحن جعلين كقيب قاتو سلامتو in sharaac loo kale oo lagu soo bandhigo libaaxayn waraacde laakiin way ina qowiday waxaan jooga guri waxay igu soo booqanay dad badan waxaan laakiin in hadan ka yar dhex galo in yar waxa sheegtay in aad jeclaan lahayd inaad qabato libaaxyada ina warnaacde oo aad soo daawato lagu soo bandhigay hotel sharaac leh in tabadalkeeda waxa joogtay xaafadii oo kuma suurta galin maxaa sameeyso markaas aad naftada uga farxiso oo farxadda iid u dareensiiso naftada maxaad guriga ka sameeyneysaa بسم الله وحن كسميني ولا على وحقي مدد بدن وحقي مقعل بدن وحن سميني وحياه بدن ويجنا يجنا نفتو العجبية سدى معان كيوكلا شراب كيوكلا وعيو دوا قف فرحتك ويمي وتدين بدن أتكلم مغنيين وصور إنسان إنسان مناسب تيجي وجد وحول بوي كوكلا عنسا وحلاقي عمين العسو مدد كي مركي أي دور كنا قد سينا ده قف البقر جيسو تري وقد دون شيء عصرنا ما دي وحن تيانو waxaan ka qayb qaateen aan hambalyeeyay dadkii dhalinyarada ee la midka dad aan jeclahay dad kale oo saaxiibadaya inaan dadkii hambalyeeyo waxaan tagay internet sandadi dalka dadkii jooga iyo dadkii dibadda ku maqdhaawan hambalyeeyo waxaan de hambalyeeyay maalkii ka diray walaal in waxaan jeclaa in waxa jira dadkii munaasabada ugu yeeday ugu soo gashay inay dad bukaan jiraan dad xanuunsanaya dad jeelal ku xulan dad dagaal ku jira ilaahay waxaan uga bareyna qof walba ilaahay inuu wax walba u fududeeyo dadka buka ilaahay inuu caafimaad sare aan siiyo dadka in dadka jeelasha ku jira ilaahay inuu wax walba u fududeeyo dadka dagaal ku jira ilaahay dagaalada ka qabajiyo alxamdulillaah waxaan ku yinnay nabad waan ku naaloonaynaan alxamdulillaah barnaamijku waxa uu mahadcelinayaa martida barnaamijka todobaad kana dhageystayaal barnaamijka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa todobaad ka dambe inta ka horeysa waa Samsam Jaamac oo ku dhaafaysa ciid wanaagsan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh